waxa uu ahaa howlgal lagu xaqiijinayay amniga xaafadaha kala duwan ee degmadan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe aan xarunta maamulka ee Shabeelle waxana si wada jir ah u sameeyay ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qaybooda kala duwan kuwa militaryga booliska iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee harmacad oo ay weelinayaan kuwa midowga Afrika ee AMISOM ciidamada ayaa mid mid u galayay guryaha ku yaala afarta xaafadood ee degmadan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyagoona sidaasi oo kale baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka howlgala Jowhar sida mootooyinka bajaajyada gawaarida raaxada ah iyo kuwa waaweyn ee qaada xamuulka ciidamada ayaa sidaasi oo kale baarayay dadka gudbaya checkpointyada ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya u yaala meelaha ka baxsan magaalada iyagoona weydiinayay halka ay ka yimaadeen iyo halka ay u socdaan taliyaha howlgalka maamulka Hirshabeelle Mukhtar Cabdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada howlgalka ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay haddana ay sii wadi doonaan inta laga xaqiijinayo amniga isagoona tilmaamay in rag fara badan ay ku soo qabteen howlgalka loona gudbin doono maxkamadda ciddii dambi lagu waayeen ay sii fasixi doonaan waxaana dhanka kale baahda warbaahinta ee ka shaqeysay Hirshabeelle uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan kana qayb noqdaan amniga deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle ugu dambeysay shaqadan soo qabanay waxaan shaqeeyaynay isbuucyada ka horreeyay idinka saakaad nala kowsateen waxaan shaqeeyaynay bishaan oo dhan roondaan wadnay roondadan aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dimbilayaala oo shabaaba iyo qalab oo shabaab kaliya sidaad ogtihiin ba nagama dhagayaridiin waa ogtihiin dadkii waa haynaa maxkamaddan ku wareeji doonaa hadduu la yiraaho saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda waxaan uga howlgalnay nabad sugid booliska ciidamada haramcadda oo nagula soo kordhiyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay saaka waxaan soo qabanay na warsameysiin idinka nala howlgalay waa mahadsantiinan idan leenahay ka saxaafad ahaan mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad nola shaqaysiin aan u baahannahay rag dhallinyaraa ayaa tihiin cadowgu sida ananka uu noo baxsaa wadiin baxsaa habartiinu baxsaa adowgiinu baxsaa si dacuftinimo ah in lays dhaho ama lagu dilaa haddaad shaqayso ama lagu yeelaa haddaad shaqayso waxaas waxaan rabnaa saxaafadan in niyadeeda ka saarto sidii anankaba aan uga saarno dhimashadu alla xaggiisay ka qoran tahay gacan bini aadan kuma jirto waxaa laynka rabaa firfircooni xayinimo waa laydan soo wacaa saaka waxaa laydan leeyahay booliisaad la shaqaysan iyo nabad sugid iyo AMISOM waa shaqadiina shaqadiinina ku qanacdina laynka rabaa idinkana sidoo kale intood ka saraakiil aananka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo madaxdeenna siisan ku shaqeynaynaa xogta shacabka uuna siiyo sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen waxyaabaha aan qabanay ananka ma qaban shacabka qabtay waxba qabama karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay sirta waxaan la wadaagnaa shacabka shacabka sirtayna siiyeenaan ku howlgalnay urgalku waa joogto saacad male xog male hadda oo wareysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimaday oon la quraacan haddii xog uu shacabkana soo siiyo horan uga dhaqaaqaynaa xogtaas howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedkan Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guud ahaanba dalka uu gelayo doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Hirshabeellena laba meelood laga soo dooranayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.